شركه مانتو هوك ساب سنا وديار جروغا دورشوي حزب اهان رايال بدن او حكورا او دانتا قرنكا او دانتا حزبكا او تلوشها دورشالانا وين كدون قوما دانا والله هيا والله اورورين وحانا لورك فعل وقت غير مكان كتشرا وقت دورشو madaxweynuhu laba koofiyad buu xiran yahay tii qaran kana waa xidna dee tii xisbigana waa xidnahay iminka talo badanaya waa tii howlgalka xisbiga guud ahaan dalku waa nabad howlo badanna waa jiraanoo culusi oo nacyo badana dhaqaaluhu ugu adag yahay oo dagaalada caalamka ka socda faraha badan ee qasa ugu culus tahay ukraine leh xuutiintan halkan jooga leh iyo عالم كاس كمروسن وين سامي سيالة بدن أول وحسن سيبوناغا سومالا وات كيسكا وايتا قانا يجو تجيتسكا وأقول أظن قبل كمرك الله إيو اسبدر كالعاك توغرا إنفليشن كوغرا وحالا هم هادي إلى نوري كدا جن هاي ونوغو سيما جيس كورا دلكي ندور شوي كابانتو وقال أيو صدح قضب ويا شعبك يا حسابتو الى اسلام فهمان او نكو قالو ككوباد وانا بتقريضة او نكو عما يسوقين قدهينا يا عدوغا كوتا الشرية انا ينام دور شاهر قريبا وليبا اديار قروبيا ان سيدي توكا مي اي خلخلات اي خلخلين او كينان كوانا او توقع هينا هورنا او توقع هينا عدوغنا كورور من انا ندافعين nabadda waxaa ku xiga qaabka uu qaranku u galaayo doorashada. Doorashada waanu soo aragnay, waa iska xanuun badan xumad bay leedahay, laakiin waxaan ku talagelinaa inaynu in badan ka ilaalino xasarad iyo caadifad gaarsiisa in doorashadu dhexdeeda ay khilaaf badan keento, ay ummadda khilaaf keento. Shacabku wuu codeynayaa, nabadda ku doonayaa codeyn doonaa, laakiin waxaa laga midaysan yahay doorashadu yaan khilaaf loo keenin. dadkana yaa la gelin xamaasad caadifad dhinacay doonta atee inaan dadka caadifadooda nin kursi doonaya aanu meel daran ka tuurin oo laga soo qaban kari waayo ta saddexaad waxa weeye doorashadu dhaqaalo badan badan bay u baahantay lacag 8 milyan kor u dhaafsan baa laga rabaa dowladdu si ay u hirgeliso doorashada iyadoo xaalad jira waxaa dheer xisbiyadu dhaqaalaha u baahan doona iyo ururada galay waa dhaqaale ku culus qaranka oo dhan si aynaan u darjeelin oo waxaynaan u takliif ahayn dadkana u dhibin inagu soo dhibin ururada iyo xisbiyada tartamaya waxa looga baahan yahay xagga dhaqaalaha in mas-uuliyad badan iska saaraan waayo dalka culays badan bay ku tahay iyo cidul saddexda qodob waa inoo sameeyay inagu maanta kulmi ahaan halkan doorashada waa galayna nasiib wanaag intay nala xisbiyada la sharaxanay madaxweynaashu sharaxay yihiin waa qol aynu hore wada ciyaarayno aad suna qaano tiim cusub oo talo maxay yeelaya ma aha waxay ila tahay inaguma cusub oo dadkuna waa iska rarayaan murashaxiintuna waa iska rarayaan xisbiyaduna waa iska rarayaan intii doorashadii 7-12 ka dambeysay si dalku wax u dhaceen waxaan islaayahay shacabigu qof wal iyo xisbi waliba sidii ugu dhaqmay iyaga xukumi doona haa ninkii u xiray iyo ninkii u hoolhoolay ninkii hagardaamayay iyo ninkii u hagar baxay shacabka qiimeyn doona kulmihi wuxuu ku kalsoon yahay intii uu hayay xukunka oo laga soo bilaabo 2010-kii ilaa maanta inuu si buuxda oo warwar ahaan ugu guuleysan doono soo socotana iyo ta kale kasii dambaysaba sababtu ma aha waayo laiswaydiin maay tahay waa ayo xisbiga kale ee taariikhda leh 4-12 sare imika tani dhammaanayso ee labadii xukuumadood iyo taariikhdii hore ee dalka waa ayo xisbiga taariikhda leh